أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قو عصبتاي مع السند كسو دواد ورقة صباحنا مي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنو قو عصبتاي سبسكرايب ساركم بيلك فرودا ورقي قدن بي واصباحنا مجمعة خضب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلتشوك war culus war degdeg ah iridii ugu dambeeyay ee farmaajo rajada ka qabay oo xal laga soo xiray isla markaasina midowga afrika ayaa warmurtiyad soo saaray madaxweynaha waqtigii sa dhamaaday dhagta dhiga ayaa loo daray golaha nabad iyo amniga midowga afrika oo in muddo isku haleynay madaxweynaha waqtigii sa dhamaaday farmaajo maalmo ka horna ugu safray dalkaasi kongo ayaa cambaareeyay go'aankii oo golaha shacabka Soomaaliya qaaday 12kii abril 2022ka oo muddo 2 sano ah ugu kordhiyay muddo xileedka madaxweynaha waqtigii sa dhamaaday ee farmaajo iyo golaha shacabka federaalka Soomaaliya warmurtiyeedka ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in go'aankaasi uu dib u dhigayo doorashooyinka Soomaaliya isla markaana uu waxyeelaynayo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo hanaankii lagama maarmaanka ahaa ee dimuqraadiyadda iyo dastuurka golaha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay saameynta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku yeelan karto nidaamka federaalka Soomaaliya midnimada ciidamada iyo hay'adaha amniga iyo sii wadista dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab qoraalka golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu rumaysan yahay in heshiiskii 17 September 2022ka uu yahay saldhigga iyo habka ugu wanaagsan ee lagu qaban karo doorasho xilligeeda ku dhacdo daahfuran oo la isku halleyn karo waxay ugu baaqeen hoggaamiyasha Soomaaliya ama saamilayda siyaasadda inay ahmiyad siiyaan danaha qaranka ayna degdeg dib ugu soo laabtaan wada hadallo saldhig looga dhigayo heshiiskii 17 September iyo soo jeedintii gudiga farsamo ee baydhabo ku kulmay bishii Febraayo golaha ayaa sidoo kale ka codsaday gudoomiyaha gudiga midowga Afrika inuu degdeg u magacaabo ergo oo u diro Soomaaliya si uu dhinacyada Soomaaliya iyo saamilayda siyaasadda ugala shaqeeyo inay heshiis gaaraan dibna warbixin ugu soo celiyo golaha 4 toddobaad gudahooda si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo rajadii ugu dambeysay xalay ayay dhimatay cid kale oo warka sugaya ma jirto ama inuu wuxuu ku haysto dalka ama inuu iscasilo ama inuu miiskooda hadalka soo fadhiisto saddexdaas irid ayaa u furan meel kasta way ka soo xirmatay haddii uu ku sii adkaystana waxaa halis noqonayso in midowga afrika ee amisom gabi ahaanba la yiraahdo dalka isaga baxa oo halkaasi cunaqabateen xoogan lagu saaro madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ee madaxa adag si kastaba ha ahaatee dalka maanta asiga ayaa halkaasi gaarsiiyey in afrikaanka ay maantana dhaxaadiyaan ama ay maanta doorashana u qabtaan runtii ariboorka sida uu sheegay wasiir duraan axmed faarax oo iga wadeeyay barka aadan cadde aadan abdullah cismaan waxa waayay waa wajiga waa meel aanan u rabin runtii in hawo yaraatee wax dhibaato ama nabar ay soo gaaraan sidii uu wasiirku u sheegana waxyaabo saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummada soomaaliyeed guud ahaan raalin aanan ka ahayn arrintaasna markii ay dhacday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labaduba aniga iyo wasiir duraan waxa ay nagu soo amreen oo ino fareen in baaritaan lagu sameeyo oo la soo baaro sida wax u dhaceen oo haddii ay hay'adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fariisto la daba galo cid alla ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeen tallaabo ku habboon in laga qaado waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed heer wasaaradeed ahoo nala egna annagu tallaaban ka qaadi doonaa degdeg ah marka aan baarna kadib waxyaabihii u baahan in go'aan ka weyn laga qaatana waxaan ula naqon doonaa madaxda laakiin sida wasiirka iga horeeyay wasiir duraan axmed faarax uu sheegay waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habboonayn oo dhacay inkastoo dhibaatada dhacday aad u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqeynaya dadka shaqadu ka dhexaysa inta badan waxa dhex mari jiray ayay ahaayeen waana ognahay siijiidku waxa waaye dadka ka shaqa ka dhexaysa oo dhan waa ka dhacaa ha yeeshee meeshaan oo kale meesha ku habboonad ma ahayn annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka annaguna waajibaadkeena shaqa fulinayna labadaba waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqon ariboorkuna muddo dheer oo furaa sumcaddiisuna way fiicneed intii oo furaa oo muddo dheerana uu kama dhicin waxyaabahan oo kale marka dhacda uguba oon soo noqon horena u dhicin haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa dadka soomaaliyeed mar kale waa ka raalli gelinaynaa wax kasta oo muuqaal oon ku habbooneyn oo wejigooda
أي كدريمان مرك آدي آدي ومحسنتين فضلا دب أدور كيني هوري إيه على نسيد الميديا حوق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسم وصو إيبسيد القاديد دقال يهوب آدو فربادان سيدو كلام الشرح أبشر فيرو أوقبي أهام ببورر كي سكارور سادي مقالة مقدشة وحاونا شيغي إن فرماجو ودالك أفجن بكو قبصدي أنكو هر رأيه هقامي أحس بقود الجر عبد الرحمن عبد الشكور ورسم أيال الشيغي إنو سو إيبسيد القاديد دقال يهوب آدو فربادان أو اسكو الدفاع سيدا أي حقيقيين داد قوب جوغي اللهي حق أيها الشوار باهن تأيات المامي ساين مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسام أوسو يبسدي قاديد قاريا إلا سيديد قاري كوة دقال كاهي إيادو أي هوري أييلين قاديد دقالو آتو فربادان سيدو كلا حق تأيات المامي ساين عبد الرحمن عبد الشكور ورسام أوسو يبسدي هب أبادان بي كي ام سبن كا إيا قرياها دشيكاها أح إي قاديد كلا سارو إيا هب كفضود arrimahan ayaa ka dambeeyay kadib markii ay magaalada Muqdisho gashay xaalad amni hubanti la'aan ahay taas oo ka dhalatay murunka doorashada Soomaaliya lagana cabsii qabo in dawladda Farmaajo ay weerar ku soo qaado mucaaradka Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka kuwa ugu cadcad ayaa sidoo kale waxa uu ugu horeeyaa siyaasiyiinta hawiye ee diidan muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu wado madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo wali magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo aysan jirin wax dadaal ah oo socda isla markaasina lagu raadinayo xalka doorashooyinka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee musharaxiinta ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa difaac culus ka galay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee wali isku dhajinaya kursiga fila Soomaaliya dhinaca kale musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa gabi ahaanba dejiyay boorarkiisii musharaxnimo ee ka taagnaa magaalada Muqdisho markii uu arkay in dalka la geliyay mugdi laguna tumanayo xuquuqda dadkeena iyo dastuurka dalka lana burburinayo rajadii laga qabay in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda ku istaagto madaxweynihii hore ee waqtigiisu ka idlaaday ee Farmaajo iyo xulufadiisa sida Itoobiya iyo Eritrea waxay abaabusheen afgambi ciidamaysan kuna afduubteen shacabkeenii dhulkii hooyo iyo rajadii nabadeed ee u soo ifaysay dadkayga ayuu yiri musharax Abshir Feera ayaa yiri waxaan soo celin doonaa boorarkayga marka uu ka baxo waddanka ninka afgambiga ku haysta ee dictatorka ahi ee Farmaajo isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yiri haddii qof Soomaali ah lagu waxyeeleeyo ama uu ku daato dhiig Soomaaliyeed afgambigaani waxaan la tiigsan doonaa awooddayda oo idil waxaana la tagi doonaa maxkamadaha caalamiga ah iyo hay'adaha xuquuqul insaanka ilaa aan ku hubsado inaan marino waajibkooda dhammaan musharaxiinta siyaasiyiinta iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan dagaalka ay raadinayaan dictatorada saddex geesoodka ahi ee weerarka ku soo qaaday dadkeena dalkeena iyo calankeena ayuu yiri musharax Abshir Feero si kastaba ha ahaatee waxaa halkaasi ka cad in gebi ahaanba magaalada Muqdisho ay qalabkooda ka urursanayaan qof kasta oo rajo ka qabay inuu u tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay qorshaha ay sheegtay inay wadaan Jabuuti iyo Kenya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhaweed soo saartay digniin culus oo ku socota dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ay ku eedeysay xadgudub iyo faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha dalka siyaasiyaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe oo warbaahinta dowladda ka soo muuqday ayaa sheegay in dowladda waqtigeedu dhammaaday aysan marnaba aqbalaynin in la farageliyo go'aamada ka soo baxa midowga Afrika ee ku aadan xaaladda dalka taas oo uu sheegay inay wadaan Jabuuti iyo dalkaasi Kenya dowladda waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah ee xaqiijinaya in dowladda Kenya iyo Jabuuti ay ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo xubnaha guddiga amniga iyo nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay rabaan in lagu daro qoraalka la doonayo in uu soo saaro guddiga amniga iyo nabadda midowga Afrika sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay in marnaba aysan aqbalaynin dowladda waqtigeedu dhammaaday in meesha laga saaro qaraarkii golaha shacabka uu muddo kororsiga ugu sameeyay Farmaajo kaasi oo ugu sii daray xiisada doorashada Dubbe ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu midowga Afrika u gudbiyay in ayada oo la meel marinayo qaraarkii golaha shacabka la dhameeyo khilaafka doorashada ee ka dhex ololsan dhinacyada isku haya siyaasadda dalka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu dareemayaa cadaadis iyo culays aad u fara badan irid walbana waa ay ka soo xirmaysaa